بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تو عن تاودي الميل والبا جوكتان كسو دوادا وراي سيجارة هو أن لا يلان إنه دواء برالي كنقطة حلبان علمي محمود نور أو كم دا إن جديجا مالية دا برلمان كفدرال كي سوماليا آه هاي استنا إن شهادة دا بي إتش ديجا إن حلبان مركو هو كسو دو تلفزيون كسومالي كابل مرك حكته واحد نوع ورطة سي عن واحد بدن كأو كأنه شهادة دا أتكهي ستو إن بي إتش ديجا علمي أتكهي ستو محوية علمي جوية بسم الله الرحمن الرحيم وعد بنكو سلام يا مركوري محمد يو بعد تلفزيون قبل هو هاي دياد ودي سي وحنا له دمان تود مركوري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دياد ودي سي يا محوها رح برشد إذا أنا جا تخصص كي جوا دقالة هوية مركل ياقو دقيقة كواد يلا بعد يسد حاضبة حقو قاعتي إيكونوميكس كان دقالها أو ريسيرش بدن كسمي كنا سو شقيه إن مدة تقريبا واحد دكتورة ده عم بيجي جديد وحن قاعتي مدة مكلا قد شو قال بعدين سنة كده واحد مركا مدة دي كده بيسينا معلن بروفيسا دين فاكولتيز يوم حو هاي كونسلتنت بان مركا ها كنا شقيه مركا وإريد يدي وحوي إنترناشنال فاينانس يا بابليك فاينانس أدي هذا واحد تهيقف يعني مالي دبا أنك نحبين حنقطة باجكي كواد حنقطة ماستركي حنقطة بي اتش دي واحد كم اتحاد الجودي مالية ده برلمان كفدرال كي الصومالية ما حكوا قبسومي أن شخصية ده هانت هذا ما حك الجودي هان إذن قبسومي ما دامت الجودي مالية ده برلمان كات كم اتحاد برلمان هاروت يارو حسوق اللي سنة دي لبكون يسد حياة بنكي وحنا كم نقطة الجودي مالية ده وأنا حليا دي ده بلوجي لصميو ميزانية قرن لصميو ده لكونه ميزانية قرن يشو muddadaasi waxaan ka shaqeynay runtii sharciyo waaweyn oo arimaha maaliyadda muhiim u ah oo aan noqoto muxuu ahaayay sharciga la yiraahdo iibka qaranka iyo muxuu ahaayay concession iska waxa loo yaqaan ah dheefwadaag ama muxuu ahaayay hanti wadaag muqtan wadaag yaan oran dheefwadaag baa loo yimaa dunka oo dhana concession bill iyo qandaraas sida caamkaas sida muxuu ahaa loo sameeyo marka sharcigaasi waa sharci weyn weeyaan oo dalkani xoog ugu baahan yahay marka 2015kii ba marka baarlamaanku ansixiyay muddo gaaban baanan runtii kaga shaqeynay oo aan muxuu ku marsiinay waxa kamid ahaa sharcigii hanti dhowrka lagu aasaasay ee xafiiska hanti dhowrka kaasna muxuu ahaay ilaa laba jeer oo muxuu ayaa baarlamaanka uu maray oo la sharciyeeyay waxa ku xigay sharciga ka hortaga lacagaha muxuu ahaayay qaalad been abuurka isaguna sharci aad u muhiim ah dunidana aad nooga sugeyso xawaaladaha iyo arrimahaas oo dhan iyo lafteeda muxuu ahaay runtii khuseeya sharcigaasina baarlamaanka ayuu maray marka waxa kaloo marka aanu ka shaqeynay sharciga maaraynta maaliyadda oo hadda isaguna meel wanaagsan maraya laakiin maadaama xukuumadda isagoo qabya ay markaasi ay ka tagtay xukuumaddana dib u soo celiso hadda markaasi gacanta lagu hayo waxa ka mid ah sharciga tirakoobyada iyo muxuu ahaayay statistics-ka oo isagana hadda muxuu ahaayay baarlamaanka hor yaala waxa intaa dheer in dalku uu yeesho nidaam miisaaniyadeed oo markaa sanad walba la ansixiyo laga baaraandego reportyo laga soo saaro iyo nidaam muxuu ahaayay xisaab xid oo muxuu ahaayay sanadka dhamaadkiisa la sameeyo intaa iyo marka muxuu ahaayay shuruucda kale ee aanu la wadaagno baarlamaanka iyo shaqooyinka kale ee aanu baarlamaanka la wadaagno arrimahaas aan runtii muddadii aanu joognay aanu aad uga shaqeynay haddana qaarkood ay noo horyaalaan waxaa jira qorshe hore la doonayay in lacag shilin Soomaaliya lagu soo daawaco dalka Suudaan qorshahaas ilaa xilligii dowladdii Sheikh Sharif ay soo bilaabatay ilaa imikana waxaa laga joogaa muddo sanad ah maxaa hortaagan in lacagahaasi Soomaaliya ay yimaadaan maxay tahay caqabada hortaala dumcan lacagahaasi dhowr arrimood baa hortaagan mid waxa weeye go'aankii lagu qaatay in lacagta la sameeyo oo aan moodo inaan si fiican looga baaraan degin oo aan muxuu ahaay daraasaadkayga iyo raadka ay ku yeelan karto ee dhaqaalaha dalka iyo lacagta nooca ma u baahanahay lafteeda iyadoon aad looga fikirin xayri lacagta Suudaan taala waxay ugu maqaalaa ilaa 10,000 inay gaarayso hal note oo warqad kaliya haati ilaa 10,000 inay gaarayso isla markaana ka anba qaadayso shilinkii jiray hadda muxuu aha shaqeynaya oo malaha kunku ugu yar yahay ilaa 10,000 inay markaas marayso marka waraaqo badan oo nambaro waaweyn oo saasa lagu qoraay dalka inflation xoog leh uun bay ku sii rideysaa dadkana confusion maxaa jahawareer aanay fahmi karin
konton kun iyo xitaa kun waxa u dhaxay kale moogtay iskaga qaldanto qiimihi aan la sar goyn karin markaa oo moogtay waadi aad dhibaato noqoto ayaa markaasi keeni karta ma hubo quality-ga muxuu ahaay tayada lacagta laga sameeyay sidii voucher looga control karo maxay lacagaha waxa lagu qiimeeyaa mid koowaad inay hoota wax fudud tahay oo si fudud aad u qaadan karto oo noodkaad muxuu ahaay wax ku qaadanaysaa sida $100 ama $100 ama muxuu 20 ama 10 wax yar oo fudud oo aan jeebkaaga buuxinayn culays kugu ridayn inuu noqdo muxuu ahaay waxaad wax ku iibsanaysaa uu noqdo fududaada weeye mid oo qiimo yeesho lacagta ay qiimo ay moogta ay lahaato weeye isla markaana aanay isbeddel fara badan degdeg aanay u sameynaynin wax la voucher gareeyo degdeg moogta cid waliba ay makiinad inta u soo samaysa daabici kartana aysan noqonin la hubiyo maxay ka koobnaanaysaa halkeeba ugu yar halkeeba ugu badan ay markaasi noqoto ay ka bilaabanto kow waa inay ka bilaabanto haddii lacagta soomaali shilin tahay waa in hal shilin la helaa hal shilin iyo wixii ka weyn marka waa in sidaas loo sameeya ayay markaasi ay noqonaysaa laakiin hadday moogtay ka bilaabanto kumayaal iyo 10,000 ay ka bilaabanto waxay gelinaysaa uun xaalad aan la saadaalin karo waxay ku dambayn doonto aan la garan karin bay noqonaysaa marka runtii lacagtaas waxaan u malaynayaa qaabkii markii hore loo sameeyey baan degdeg ahaa sidaas aanay muxuu ahaayey hadda ilaa hadda adduunweynuhuna nagama aqbalin in lacag noocaas oo kale aanu muxuu ahaay runtii soo daabacno marka aad eegto hadda marka shilin soomaaligii 1,000 baa u yar una weyn waxaad muddaa inuu hadda bedelayo in dollar la adeegsado sababtoo meel walbo aad tagto waxyaabaha la weydiinayo waxa weeyaan dollarkii intaasoo dollar baa waxaan la gadaa intaa dollar bay waxaan joogaa maxaa bedeli kara oo haboon bay kula tahay aad idinkana ka shaqayn kartaan dowladdana ay ka shaqayn kartaa waxaan filayaa taasi waxay u baahan tahay go'aan qaran bay u baahan tahay go'aan dowladeed go'aan xukuumadeed oo muxuu ahaay runtii si dhaba iskaga xil saara ayay u baahan tahay laakiin waxaad moodaa eeriyadaasi waxyaabahaas oo muhiimka waa laf dhabarta waa dhaqaalaha inaanan moogtahay xilkii loo baahnaa iyo moogtahay muhiimaddii ay lahayd inaanan la siin ba ayaa muuqata waxay ahayd moogtay in bangiga dhexena lagala shaqeeyo wasaaradda maaliyadda iyo inta aqoonta u leh arrintaa muxuu ahaayey samayn karta intii layskugu yeedho ay fikrad ka bixiyaan muxuu ahaay roadmar maam habraacii loo samayn lahaa hanaankii loo mari lahaa in muxuu ahaaye ay ka fikiraan bay ahayd oo ah number one ay tahay maxay tahay lacagta ugu yar ee soomaaliya yeelanayso muxuu nahay numberka ugu yar ee lacagtaasi ka bilaabmaysaa maxay tahay ma shilin bay ka bilaabmaysaa mise kun bay ka bilaabmaysaa waa muhiim wey inaad moogtay go'aankeeda la qaato isla markaana muxuu noqonayaa qiimaheegu oo moogtay marka dollar loo eego ama lacagaha kale dib qalaad loo eego muxuu markaa exchange ratekeega ay ka bilaabmaysaa ay noqonayso waa mid muhiima wey ama si kale haddii loo yidhaahdo lacagtii soomaaliga taalle ee wax badan oo ka mid ihii wax makiinada loo samaysto oo la foojargareeyey ay tahay ee la been abuurtay ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto maxaa laga yeelayaa oo sideebaa dadkii looga bedelayaa raydkee ama xadigee baana lagaga bedelayaa iyada lafteeda in muxuu ahaay laisweydiiyey markaasi ay moogtay muhiim tahay sideebaa loo maamulayaa oo maamulkeega dambe awoodda bangi uu leeyahay ee moogtay uu ku maamuli doonaay inteebay markaasi la eg tahay oo laysla qiyaasahay iyada lafteedu waa muhiim weeye maxaa lagu bixinayaa oo sideebaa loo adeegsanayaa waa arrimaha muhiimka weeye dowladdu waxay heli lahayd meel ay moogtay xitaa fursad ka hesho inay ku finance garayso waxyaabaha hadda iminka deficitka faraha badan lee isgaadhila iminka kharashkii iyo dakhligiiba isgaadhila waxaa suuragal noqon lahayd inay meel ay ku nafista u noqon lahayd haddii si wanaagsan loo maamulo ayay noqon lahayd waana runtii astaan qaran weeye oo dal markaa tiraahdaba waxa weye lacagtiisu waa noocyebaa iyo isweydiintu noqonaysaan qiimaheebaanay muxuu ahaa iyayna joogtaa marka laba mid inaan qaadano idhahno war muddo dheer aynu qaadano inaynu dollar isticmaalo oo dee qayb bajadka laynagaga daro in laynoo daabaco lacag noocaasoo dollar aynu ku shaqaysano muddo ah iyo inaan shilinkeennii ku noqono si muxuu ahaay runtii muhiimad leh oo runtii aynu xil gaare layska saaro weliba degdega maxaa yeele waxaad arkaysaa dadkii wax ku iibsadaan bay laayihiin maalin walba dhibaato iyo cabasha muxuu ahaay taagan marka arrintaas waxay u baahan tahay runtii go'aan qaran oo de xukuumadeed bay u baahan tahay golayaasha qaranku ay moogtay si degdega ay muxuu ahaay uga qaataan oo ah in arrintaasi loo sameeyo sidii loo hawlgelin waxaa kaloo muhiim oo ka maqan waxa weeye sidii lacagtii lagu soo daabici lahaa loo heli lahaa moogta
waxa laga yaabaa inay u baahan tahay lacag hadii moogti leeyahay tii lagu ilaalinayo iyo tii lagu daabacayayba konton ilaa 60 milyan oo dollar loo baahan yahay lacag malaayiin loo baahan yahay marka halkee laga helayaa ya finance gareynaya lifted oo muxuu ahaay helay oo maal gelinayaa ama inagu caawinayaa si aan u soo daabacnaay iyada lifted hawlgal xoog leh u baahan tahay adiga arimaha lacagtii aan u soo laaban doona waxa jira wasaaradda maaliyadda waxay sheegtay in dakhligii ka soo xaroonayay airport-ka iyo garoonka diyaaradaha iyo aan iraahdo iyo dekedaba oo kobac uu ku yimid oo wax badan ay isbedeleen guddigii maaliyadda ee baarlamaanka arrimaha maxaad kala socotaa maxaadna noo sheegi kartaa heerka wax isbedel ee dhaqaale ee dalka ku soo kordhay ama ha noqoto dekedda kuwa ka yimaada ama ha noqoto kuwa ka yimaada airport-ka ka yimaada wallahi anigu kulley anagu saanu qabno ama waqtigii xaqiiqada taalaaye ay sheegayso bilihii lasoo dhaafay ama 7 bilood ama 8 bilood ee lasoo dhaafay ma muuqato dakhli xoog loo kordhay ma muuqato waa laga yaabaa airport-ka inuu xoogaa percentage isbedelay aan boqolkiiba oo moogtay aan badnayn boqolkiiba 20 boqolkiiba 30 oo airport-ka oo dhowr milyan ka soo baxaan hadduu isbedelay wax weyn miisaaniyadaada kama tarayso dekedu waxaan u malaynayaa sida muuqata moogtay laga xisaabaadka laga keenayay inaan wax isbedela sidii sanadkii hore aanay wax weyn ku dhicin ama kordhin haddaanay kaba yaraan haddaanay hoos u dhabac u dhicin dekedeenu runtii waxyaa fara badan baa ayaa moogtay xukuma waxay u baahan tahay muddo dheer inaad la socoto si aad u sheegto inay wax kordheen iyo inay wax nusqa isbedeleen moogtahay waayo marna waxaa la gelayaa xagaa iyo badxidhan baa la gelayaa mar muxuu ahaayey khaliijkii iyo moogtahay rabshadaha ka dhacaya mar waxa weeyaan siyaasadaha halkan lafteeda effecti garaynaya mar waxa weeyaan marka howlo badan baa runtii yaa ku moogtahay ku yaa xukuma marka inaad tiraahdo dekedeenu dakhligeenii uu kordhay waxay u baahan tahay inaad 2-3 sano xidhiidha aad la socotid kororka ku dhacaya marka u malayn maayo dhowrka bilood ee lasoo dhaafay inay wax moogtay isbedel weyni ay dhaceen arrimaha maaliyadda waxaa kaloo jiran kusoo gabagabaynaya arrimaha maaliyadda waxaa jirtay siyaasad la doonayo in lagu mideeyo dhaqaalaha oo wasaaradda maaliyadda xitaa ay sheegtay in maamul goboleedyada la tegi doono oo midayn dhaqaale guud ahaan la samayn doono bal maxaa loola jeedaa waxaa la midaynayaa dhaqaalaha si dadkay u fahmaan maxay dhaqaalaha la midaynaya ma dhaqaale kala duwana maamul goboleed laga isticmaalaa wax la midaynayo baan doonayn inaad wax un nagala wadaagto adi aad waxyaabaha la midaynayo horta siyaasadda guud ee dhaqaale waa in la mideeyo oo dalku federaal uu yahay waa inuu nidaam keli haato oo dhaqaale uu ku dhaqmo masalan waxaa la samaynayaa maamulka maaraynta nidaamka maaraynta maaliyadda marka nidaamka maaraynta maaliyaddu howlo badan baa hoos yimaada waxaa hoos yimaada cashuurihii baa hoos yimaada marka in cashuurihii la mideeyo cashuurta kismaayo iyo cashuurta boosaasay iyo tabiyadda muqdisho inaanay kala duwanaanin ee cashuur midaysan horta laga qaado hal cashuur loo qaadin waa dal isku mid lagu soo xidhanayaa haddii si dekedina cashuurteeda hoose degina ay sarreyso wax wey waxa dhacaya dhibaatooyin baa dhacaya waxaa kaloo iyadna muhiima in muxuu ahaayey in laga fikiro muxuu ahaayey eereboodada iyo dekedaha iyo moogtahay kastamada maxay dowladda dhexe leedahay maxay dowlad goboleedyadu ay leeyihiin iyada laftoodu waa muhim intee bay percentage ku leeyihin gobolkee baa iskabi kara gobolkee baan iskabi karayn gobolkee baa caawimo u baahan dowladda dhexe uga baahanaya gobolkee baan uga baahanay intaa lafteedu waa arrin muhiima weeye nidaamka qandaraasyada loo sameeye heer federaal iyo heer qaran in maogta inuu nidaamsan yahay oo midaysan yahay oo hal nidaam oo moogtay qandaraasyada iyo iibka qaranka loo raaco habraac isku mida dalkoo dhan uu dalkoo dhan leeyahay nidaamka muxuu ahaayey hanti dhowrka lagu shaqeeyay ee moogtahay gees ilaa gees inuu noqdo nidaam midaysan oo hanti dhowrku uu raaco uu yeesho arrimahaasoo dhan baa waxa moogtahay sidaa darteedna dhaqaalaha lasoo saro dhaqaalaha soomaaliya xukuumadda federaalka ee soomaaliya oo dowlad goboleedeedii ka mid yihiin dhaqaalaheegu intee buu dhan yahay macroeconomics marka la eego ama GNP-yadii marka la eego micnaha isku wadartii guud ee dhaqaaleed ya intee bay dhan tahay wax soo saarka dalku national moogtay production intee buu leegay taasaa moogtay iyada lafteeda statistics-kii ama tirakoobyadii xisaabaadkii qaabkii loo samayn lahaa si dalkii loo ogaado bal wax soo saarkiisi aad moogtay la eego lainla dowlad goboleed kastaana gaar uma samayn karto waa in la sameeyaa marka muxuu aha kii national income-kii guud waa in muxuu ahaa in la eego si moogtay aad forecast inu samayn karto maxaa kugu soo kordhaya maxaa musika shaqaalayntii nidaamka shaqaalaynta dalku inay moogtay nidaam keli haata noqoto marka
macnaha si loo reboodka dhaqaale ee laga soo saaraya dalka Soomaaliya waa inuu noqdo ama warbixinta laga soo saarayna warbixin midaysan oo lagu qiimeyn karo dhaqaalaha dalka guud ahaan aad baan u fahmay. Waxaan filayaa dadkana inay fahmeen sababtan ku weydiinay waxay dad badan bay isaga qasan tahay waxyaabaha la midaynaya inay ogaadaan. Wili waxaan naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable waxaana wareysigan gaarka aan la yeelanaynaa xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo shahaadada PhD-ga ka haysta dhaqaalaha kana mid ah guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Xildhibaane, waxaan rabaa dhinaca kale markaan eegno, muddo badan baad baarlamaanka ku dhex jirtaa, dadku waxay maqlaan erey la yiraahdo motion. Marka ay maqlaana dadka isla markiiba waxay qaataan go'aan kale ay qaataan oo ay ula jeedaan ama ay si kale bay u fasirtaan erayga motion. Inta aanan motion iyo arrimihiisa eegin, maxay baarlamaanku motion muxuu uga dhigan yahay, muxuu yahay noo sharax? Horta ereygaasi waa erey moogtay ummadda Soomaaliyeed si qaldan ay u fahamtay moogtay. Waxay moodaan marka motion laga hadlayo in ama xukuumaddii la ridayo ama ra'iisul wasaare laga keenayo ama muxuu ahaay wasiir laga keenayo ama madaxweynaha in kasoo maxaa impeachment baa la yiraahdaa. Laakiin motion markii la yiraahdo in ama wasiir lagu dhagan yahay ama ra'iisul wasaare lagu dhagan yahay xukuumaddii lagu dhagan yahay taasi moogtay u qaataan. Laakiin motion waxa weeye waxa dhaqdhaqaaqa golaha baarlamaanku gebigiisu motion buu noqonayaa. Wax alla kasta oo dhaqdhaqaaqa uu sameeyay motion buu noqonayaa. Ajendayaashiisu waxay noqon karaan motion bay noqonayaan. Oo markaan raaw ajendaha lagu biiriyo moogta ajendihii wuxuu noqonayaa motion. Sharci la keeno, sharci baarlamaanka la hor keenay motion weey. Marka shuruucdii ay dawladda xukuumadu keenaysay oo dhan mid marka loo eego, mid kasta oo marka la keeno waa motion weey. Ya, ama waa soo jeedin sharci. Macnaheedu waxa weeyo ereyga motion waa soo jeedin weey af Soomaaliga moogta. Soo jeedin. Marka baarlamaanku muxuu ka shaqeeyaa soo jeedin buu ka shaqeeyaa. Cidii inay wax soo jeediso. Inay xukuumaddii soo jeediso, inay xildhibaanadii soo jeediyaan. Soo jeedintaasi la xisaabtan ha noqoto, ama sharci cusub oo la keenayo ha noqoto, ama ajende gaar oo moogtay lagu soo darayo oo wax la in dood inay ka furanto loo baahan yahay, shay inay doodi ka furanto loo baahan yahay oo dhan baa wuxuu noqonayaa motion. Baarlamaankuna doodu buu ku shaqeeyaa, wax kale uu ku shaqeeyaa ma jiro. Waa in wax la keenaa laga doodaa, markii laga doodana go'aan la qaataa ama gacantaag ama moogti qaabkii kale markaasi loogu codayn karo. Hadduu shay kasta oo markaa soo jeedin ka bilowda codna ku dhammaanayaay wuxuu noqonayaa motion buu noqonaya. Marka si dadku erayga motion markay maqlaan aysan wax la riday iyo waxa yacni lagu dhagan yahay aysan ugu fahmin, eray karo lagu bedeli karo ay dadka adabti kare aan la qabsan karaan. Af Soomaaliga soo jeedin wey. Erayga soo jeedin baa in la isticmaalaa fiican. Soo jeedin marka anigu xildhibaani waxa soo jeedinayaa masalan dalkeena daawooyin dhacday oo moogtay waxa la keenayaa moogtahay badan baa la keenayaa. Xukuumadda waxaan soo jeedinayaa inay sharci ka soo saarto kontroolka muxuu ahaayey daawooyinka ilaalinta daawooyinka. Waa soo jeedin. Soo jeedin baa marka hadaba inoo kaliya xildhibaan moogtay soo jeedinay. Ayaan dhawaad waxa soo jeedshay muxuu ahaayey xildhibaan baa soo jeediyey in cuntooyinka aan loo baahnayn dalkeena ee dalka ka soo bixi kara saman garan in dalka laga soo saaro la yareeyo wax dibadda laga keensan. Soo jeedin hal xildhibaan guru waqti ilaa 10 baa soo jeedin karta. Marka laakiin qof baa laakiin liidka noqon kara oo hoggaanka noqon kara. Marka in la yiraahdo arrimahaas aa jiray aynu moogtay ka hadalno wey. Arrimahaas aa jira ee aynu ka hadalno baarlamaanku ha ka doodo go'aanna ha ka soo saaro. Marka wax kasta oo tala soo jeedina oo u baahan in qaraar baarlamaanku ka soo saaray wuxuu noqonayaa soo jeedin. Aad iyo aad waxaan filayaa dadka inay si fiican u kala garteen marka erayga motion wuxuu baarlamaanka xaggiisa ka yahay iyo fahamka iyaga ay ka haysteen. Waxaa jirta dowladda federaalka go'aan waxay ka qaadatay xisadii u dhexeysay wadamada khaliijka ama carabta oo Qatar iyo xulafadii kalanta ee Sacuudiga la safnaa. Dowladda markii go'aanka ay qaadatay muddo kadib walow Qatar iyo Sacuudigu ay isu soo dhawaadeen marka la eego arrintii xajka, haddana maamul goboleedyadu waxay qaateen go'aanno go'aankii dowladda ka bedelan oo ay ka midaysnaayeen dhammaantood marka laga reebo maamul goboleedka Jubbaland inuu yaa umaleynaya aan wili soo saarin laakiin maamulada kale inay soo saareen oo qiyaasaya. Marka meesha waxaa ka jirta wili in dastuurkii qodobo ka mid ah la jibinayo baarlamaankiina haddii aad tihiin arrimahaas maxaa ka qabanaysaan? Walaal, arrintaas waa arrin muhiim ah. Waxaan jeclaan lahaa intaanan qodobkaas u gudbin inaan qodobkii motionka wax yar ka idhaahdo. Qodobka motionka waxaan ka odhan lahaa erayga motion waa erey ingiriisiga motion wey. Motionna waa dhaqaaq weyaan. Marka inay wax curiso oy wax cidi dhaqaajiso wey.
marka taasun baan erayga ingiriisiga uga keensanay marka waa dhaqaajin marka laakiin waa soo jeedin baa Soomaaliya ka fiican taa kaasan kaga haraya arintan aad muxuu hayay ka hadashay arrimaha khaliijka runtii waa arin u baahan kulli talo qaran u baahan weey arin talo qaran u baahan weey waxaan isleeyahay waxyaabaha arrimaha moogtay dibadda ku saabsan ee dalkan qarannimadiisa khuseeya waxa u baahan tahay in loo talabadiyo oo wax garadka Soomaaliyeed iyo dawlad goboleedyadaba in lagala tashado u baahan bay ka mid tahay wax ku dadejinaya ma jiro go'aan noocaas oo kala ah oo saameyn ku yeelan kara cid kasta ku yeelan kara dadka Soomaaliyeed oo dhan ku yeelan karaya dawlad goboleedyadii si gaar ah ugu yeelan kara oo waliba ay sii horeeyeen xilliyadii doorashadii la galayay loolankii doorashay la soo maray inuu keenay inay ku xidhmaan arrimo siyaasadeed iyo isbeddelada siyaabo gaar ah ugu xidhmaan oo loogu yariyeero iyadoo taasi ka horeysay waxay u baahan tahay marka go'aan noocaas oo kale la qaadanayo in laga hawlgeliyo iyaga laftay laga talageliyo oo ay moogtay taladooda ka yiraahdaan oo aad looga fiirsado dib u dhac xitaa ku sameeyso go'aan qaadashadu ha iska daahdo xitaa haday doonto laakiin in loo talabadiyo baan anuu runtii qabay muxuu ahaay arintaasi dhinacyo fara badan laga eebo oo ay saameyn ku yeelanayso maxaa yeelay dal curdinaynu nahay baahidiisu badan tahay dawlad goboleedyo aan isku filayn oo baahidoodii aan la dabooli karin baana inoo samaysmaya oo abuurmaya oo ina dawladdii dhexe waxba wax weyn oo ay ku taraysaay aysan jirin ba markaasi muxuu ahaay samaysmaysa oo culaysyo badan oo muxuu ahaayay daakhilihii oo moogtay goboladii ay maamulayeen iyo dadkay maamulayeen haysta ay markaasi muxuu ahaay ku jira ba meeshii yaala marka xaqaaiq noocaas oo kala markaynu eegno baahida jirta dhibka jira iyo gacan haadiska jira ee moogtay cid walba interestigeegii doonayso aynay ku inay indanteedii inay markaasi ku xidhato ay doonayso in aad looga fiirsadahay ana waxaan isleeyahay go'aankaasi kala doorashada muxuu ahaayay Qatar iyo muxuu ahaay afarta dawladood waxay u baahnayd tala ka ballaaran intii lagu qaatay iyo muddo ka dheer intii lagu go'aamiyay ayay runtii u baahnayd waa sidii dhacday moogtahay marka waynu garan aragnaa muxuu ahaay damage-ka ay geysan kartaa waan garan karnaa khatarta ay geysan kartaa waan garan karnaa khatarta kaaga imanaysa inta kugu xeerani dee waxay dambay ka leeyihiin adiguna dambad kaleeda adduunkuna waa masaalix wey masaalix qowmiya kugu jiro masaalix ummadeed baa meesha markaas ay taala marka masaalixdaasi inaad miisaanto ood moogtay miisaanka saartahay runtii maxaad ku waayi kartaa maxaad ku heli kartaa maxaa kaaga lumaya maxaa kaaga moogtahay qabsoomaya arrimahaasoo dhan bay runtii u baahan tahay aan waxaa odhan lahaa runtii in arintaa dib loo fiiriyo shirar qaranna laga yeesho wixii go'aan wadareed lagu gaadhana ummadda runtii muxuu ahaay loo dastuurka wuxuu dhigayaa in qodobo ay ka mid yihiin maaliyadda arrimaha dibadda immigration-ka ama maxaa la yiraahdaa socdaalkii jinsiyadaha iyo gaashaandhigga aysan ka hadli karin ama aysan yacni door weyn lagala tashanayn maamul goboleedyada arrintan waxay qayb ka noqonaysaa arrimo dibadeed ay qayb ka noqonaysaa waxaa kaloo jira qodobo kale oo ay soo daliilsanayaan maamul goboleedyada oo ay leeyihiin dastuurka inoo ogolaanaya in nagala talageliyo waxyaabaha qaar ee masaalixda dalka ah soo meesha ma jirto marka waxyaaba iska hor imaadiya dhanka dastuurka dhexdiisa u baahan in la saxo dabcan labada waa la iswaafajin karaa waa sax inay dawladda federaalku ay leedahay arrimaha waaweyn inay iyadu ka taliso haddaanay cid moogtay center oo arrintaa ka taliso aas moogtay markas u hiyaadaynaysan jirina oo moogtay dawlad dhexa aysan jirina de waxa weeye wixii fowday noqonaysaa waa la isku dhex moogtay milmaya marka arrimaha dibadda iyo lacagta iyo difaaca soomaadan garan iyo socdaalkii jinsiyadaha intaaba inay moogtay federaalku yeeshaay dastuurka qoraya waana arrin muhiimadeeda la weeyey marka arrimaha dibadda federaalka iskale marka la leeyahay ama difaaca waxa iskale moogtahay federaalka iskale la leeyahay taasi ma mancinayso in iyaga laga talageliyo oo lala tashado go'aanka kama dambaysta ada iskale oo federaalka leh say u maamuli lahayd iyo aaliyaadkii ama hay-adihii ku maamuli lahaana inay iyadu dhistaa moogtahay looga baahan yahay laakiin in la talageliyo la yidhaahdo sidaasaanu damacsannahay sidee bay ku habboon tahay
markii la sameynayo ama go'aan laga qaadanayo ama heshiis laga galayo waxa u baahan tahay talasiintu waa muhiim weey marka arrinna waa talagalin weey oo in la iska talageliyo arrinna waa maamulkeedii inaad adigu gacanta ku hayso oo aad moogtahay aad muxuu ahaay fulinteedii lahaato fulinteedii lahaato marka fulinteedii waxa iska leh dawladda dhexe laakiin taasi ma diideyso in taladii la isla wadaago la yiraahdo armay sidan ku waa fiican tahay laakiin sidan armay ku roon tahay sidaa u sameeya unbay odhan lahayn marka sidaana ciddii samaynaysay dawladda dhexe unbay noqon lahayn marka an waxaan qabaa inay labadu isdiideen qodobka muxuu ahaayey 13-aad iyo qodobka 14-aad ee dastuurka weeye 13-aad wuxuu sheegayaa in muxuu ahaayey laga talageliyo waxyaabaha masiiriga ee taabanaya dowlad goboleedyada taabanaya qodobka muxuu 14-aadna wuxuu leeyahay afartaa la sheegay afartaa waxa maamulkeeda iska leh ee dowladda federaal waa la iswaafajin karaa aad iyo aad ayaan u mahadsantahay waxa uu ahaa xildhibaan cilmi maxamuud nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee soomaaliya kana mid ah guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya waxa uu shahaadada doctorka PhD-ga uu ka haystaa cilmiga dhaqaalaha oo uu ka diyaariyey xitaa rasaji badan ama baaritaano badan uu ka sameeyey xildhibaanka waan jeclaan lahayn inaan waqti kale iyo su'aalo kale oo dhowr ah oo arrimaha siyaasadda soomaaliya aan weydiino waan kaga mahadcelinaynaa xildhibaan waqtigaada aadna siisay oo aad wax badan aan jeclahay in laga faa'iiday waraysigaada aad baad u mahadsantahay xildhibaan aad baad u mahadsantahay thank you very much gudahaana waraysiga ayaan halkaa ku soo gabagabaynayaa nabadgelyo